ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag ayaa beenimadii xalay munaasabad ballaaran oo Ilyartu isqabatay ku qabtay hoolka Alhuda ee magaalada Ceyrigabo waxana munaasabadan uu jeedadeedu ahayd dhiirigelinta 10 arday ee dugsiyada dhexe ee gobolka Sanaag ugu sareeyay imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay munaasabadoodii mas'uuliyiinka socda wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika macallimiin arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horeyna waxa halkaasi hadalkaysi ay kala dambeeyay mas'uuliyiinta iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag waxaanu sameynay urur ururkaasoo la magacbaayo horumarinta ardayda gobolka Sanaag horumarinta waliba anaga waxaanu ka maray aanu xaggaayo waxbarashada ama tacliinta anaga ku aadin waxaan u qabannay ar macallimiin ku muraajacaysa casharada ardayda fasalada 8aad kadib muraajacadii ay soo qaadanayeen intaas oo dhan bal sanadkii koowaad waxaan sameeyay bal haddii aan isbeddel oo ku yimaado kadibna isbeddelkii baan maanta aragnay waa tan aan xafladana u dhigano sababtoo ah waxaad arkaysaa maanta halkay 96 arday markii ka dhacday maanta waxa dhacay gobolka dhan oo waliba iskuulada degmada aan ku jirin 6 arday oo kaliya taas waxay noqotay in aanu anagu markaa bal aanu deed taageerno iyo caawin aanu siinay taa horta Ilaahay baan ugu mahadnaq waayo cilmigu wax la barto waxa ugu khayr badan ama ugu wanaagsan cilmiguna isagoo laba u sii kala baxaya cilmi diineed iyo cilmi maadi inkastoo labadaba laga maarmayn haddana waxa aad u sii fiican cilmiga khayr iyo diiniga saxana gruubkani saaxiiba winaadeer sumxadii waxbarashiyo sadakii aqooneed sabadaada keeno sahalow waxbarashadan sahray ha seegine suufkii xanjada iyo sabtidii dhaqaaqdaba sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii munaasabadaasi loo qabtay mas'uuliyiinta dugsiyada qaar abwaaniin iyo xubno kale oo soo dhaweeyay waxqabadka ururkaasi salaatiga ururka waxay noocad inuu qabtay waxyaabo badan gobolka hirgeliyay oo markaa xaggii ugu wacnayd waxbarashada mahadina ilaah magacaana rasuul maamuus naadi macalina ducaan mawjad uga dhigay annagaabano murtidayda iyo axmed maasadan maxmuudayana sida miyiga iyo mawjadaha cilmiga ugu dayamaro waxa weeye waxaa lagaaga tegay intaad odhan lahayd waxba ama lacag baa jirta ama wax kalaa jira maahay waa adiga waqtigaagii aan maarayn in aynu dadka ka hadhnay haddaynu xaggii horumarka ku yara gaabinay warda xagga waxbarashada kamaynaan hadhin waa dhiirigelin tabtankii ugu sarreeyay gobolka ayay maanta garteen ardayda yaryar ee runtii waxa weeye da'doodu aad u yaryar tahay inay isxilqaamaan oo waxa weeye ay gartaan waxa weeye walaalahoodii yaryaraa inay waxa weeye wax tanaan waxaan matala ardayda ugu bushaareynayaa inaanu hayno waxbarasho waxbarashadaas oo aanu siin doono insha allah practically iyo theory labadaba ahaan ardayda kaalmaha hore inoo gashayna waa dadaaleena iyagana hambaliyo iyo bogaadin baanu dirayaa sanadkan ee sanadadii hore marka la isu eego dadaalka ardaydu ay lahaayeen waxaa xaqiiqa inay kala duwanaayeen ardayda kula talinayaa inay dee isfahmaan iyagu inay libaax yihiin oo ay istaagaan sawaarikh nin taabiyo ninkii toori biraa haysta nin balbatu awoodoba dib way isugu tegayaane darootinta ku tubanta cabkiisanu maysan dhici lahayn haddii aan la heli lahayn ururkan isku kooban in gobolkeennu uu darajooyinkiisa noqdaan d c iyo b ururkan markaan waxaa keli nagama fiicna innaga laakiin waxay garteen waxaynu dad fara badan ay garan waayeen odhahana waxay tiraha deer arol wes betman forifrugudman gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Cali Yuusuf Soore gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Jaamac Daaday iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan ardayda ka dambaysana dariiqa mara wadada mara saacida walaalihiin wallaahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni alakhiih taladii diyaar baan idinlanahay wixii kale nooga baahtaan diyaar baan idinlanahay waan idiin ducaynaynaa ururka marka waan garab taaganahay markasta oo aan gobolka joogo aad iyo aad baan isu garab taagayaa sababta oo ah waxa weeye wax rag badani ay garan waayeen bay garteen horena waanu la socday ilka wadajir bay wax ku googooyaan inu garabka isqabsada idinka oo dhallinyaraha horta meel fiican bay marayaan ururka aa u shaawaday dhowr sanona waan kala soo qayb galay waxaan arkaa urur wanaagsan oo isku xidhan inay yihiin waxaan arkaa inay yihiin urur akhlaaq leh
سمايا أرضيدا إذا لم يتك إن أخطأ تان بالو بهاي إن هذا إذا نتن تبك كقاتن بالو بهاي gunaanad kii munaasabadda dhirigelinta haydna waxay xubnaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaaga shahaadooyin sharaf iyo waliba hadiyado gudoonsiyeen qaar ka mid ah masuuliyiinta iyo ardaydii munaasabadaasi loo qabtay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Argabo